waxaan jecelnahay maanta inaan idin la wadaagno sidaas oo kale arrimihii 19-kii ka dhacay iyo dhammaan waxa la xiriira doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo sida aan hore u sheegnaba, mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed, in la isku dayo in la dilo, meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey, welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalac oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey darjirka daxsoon insha allahu tabaaraka wa tacaala maalinta jimca. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqayna inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan bannaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktatooriyad iyo xoriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ugu horreysana waa xoriyaadka dadka. Xoriyaadkaasna waxaa kafaala qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan u gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaato gaarto. Waxaadna ka gara kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in wax hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan dooranay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsaneyn. Maanta waa aaminsannahay, biri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkan ugu yeerinaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xoriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysan lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaa meel aan hayn joog lahayn. Marka ma ogolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takri falo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noonis bay kartaa ma jirto. Warkaas in la fahmaan umaleynaa. Waa golaha, waxaa leeyahay golaha murashaxiinta, qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afayeen aan u ahayn, ayaa hadlay annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynayaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, madaxweyne Saciid Maxamed Dani, Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada
dadnimo leh oo la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u haajirin aad iyo aad aan uga mahadcelineyna waxaan aaminsanahay inay tahay mawaaqif adkeynaysa dowladnimada Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad waxa wad ogtihiin madashaan waxay soo dhaweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay dhuusamareeb qayb kama ahayn kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyay dadka danleyda ah doorashada gala ayaga ahayn ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin laakiin haddana waa soo dhaweeyeen waxay u soo dhaweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhaweeyeen waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso waxayna u sii dhimanaysaa in reality-ga la iska indhatirayo aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun askari ama xukun military waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan military boolis nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada waxay ku dhisan yihiin sharci waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo mabaadidaas hadday ka leexdaan fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay mabda' ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo maanta waxaa su-aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyo hoostaga oo amarka qaadana ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday madaxweynaha ayaa ataliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu xafiiska joogayaa afar sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo marka afarta sano waa dhammaatay yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas-uuliyadeeda qaadaya hadday dhacdo ruux waqtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay arrintaas waxaan leenaa waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto dowladnimada inay sii socoto waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto tajaaribta adduunkaana tustay annagaa hore u soo marnay dowlado badan oo afrikaanaha soo maray kuwa carabaha soo maray kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn marka waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annaga ujeedna waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburkii marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga faraha kala baxaan siyaasadda ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga kala baxaan siyaasadda faraha waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay faldembiyeedka la amray ay ka qayb qaadato baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada mushaara lay siiyey askaraa layga dhigay dowladnimo kuma dhisantay intaas dowladnimo waxay ku dhisantahay aragti falsafad iyo waxay ku dhisantahay mabaadi sharci dowladnimo ku dhisantahay marka waxaan rabnaa inay u laabtaan waxa saxda ah waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta dhammaantood waxay jeclaa lahayn biri doorasho in la qabto biri dambe iska dhaaf biri in la qabto laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo laga wada qayb qaadan karo waxaan aaminsanahay xallinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii
17 September maalinba maalinta ka dambeysa khilaaf waa sii fogaanay maanta waxay taagan tahay dawlad goboleedada shala qaybka inay yiraahdaan kama qayb gelinno taas waxay koos garaynaysaa doorashada inaysan dhicin marka waxaad isweydiisaa kala fogaashadan yaa mas-uulka ah yaa la rabaa dalka inuu isku haayo yaa la rabaa dadka inuu isu keeno yaa la rabaa dadka inuu isu tanaasuliyo yaa laga rabaa mas-uuladdaas way saaranta waxaan u malaynaa inaadan jawaab iga baahnayna waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed maanta waa maalin muhiima waxaa samaysmaaya taariikh soomaaliyeed laba dariiqaa noo furan dariiqa shala aan ku dunno inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada xukun wanaagga isu tanaasulka inaan marno labadaasaan inaan kala dooran waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaalo fara badan xaqa laguma fiiriyo dowladnimada laguma fiiriyo waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisantahay marka annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo annagoo ka duulayna adkaynta sharciga annagoo ka duulayna wada jirka ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qayb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada haddana waxaa lagama maarmaana ayaga iyo dadka kaloo muhiimka inay qayb ka qaataan wadahadallo inay qayb ka qaataan maxaa yeelay dadkii soo bilaabay waa ku kala tageen waa ku kala aragti duwanaadeen waqtigeenni waaye annaga aan faragelin lahayn aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu